maalinta caalamiga ah ee labada day ee magaalada Mombasa looga dabaaldegay ayaa waxa uu ka ahaa qaranka shirkadaha ka howlgala magaalada Mombasa oo ka baxay ganacsiyada waxaana hormuud u ahaa waaxda dekedda magaalada Mombasa oo halka kusoo gudubtay shaqaalaheeda iyo weliba sidoo kale agabka ay dekedda magaalada Mombasa ay uga shaqeeyaan dekedda ayaa waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha dalkan Kenya ee ka tahay Magari ya kote. Hata magari. Katika hali hiyo,